سودان داكر حسن خليفة كوميدا سلادين تواوين الرير سومالي لان ياشير ترايدو كو قبتي مقالة دبرع حرون تقبل كتوك دار سودان كو وحاو فرينو دري شعب وينها كلا دوان الرير سومالي لان وحانو قو باقي ان ليلاليا نبت قليدا يحسلو ندا قرن كان سومالي لان سدو كليتان وحاو فرينو دري عود بحياش كلا دوان الرير سومالي لان وانا كان سودان كو كهد لياري مهاسي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وحان رنتي كصوبحني كوبي لباتن عشو او اه أوليه الدورة شدة أما كان بينكي وحي نقصه إلا أن سنة بتجلي له أو أن لوجب برا نجس كأفريكا ووحي الله سبحانه وتعالى قوم هالنقو يدا وحبد عن إن نقول ما أن سنة بتجلي له وحن ربعنا شعب كصومال لين يحسب هذا قرن بوسو كذيو إن سنة بتجلي له هم تدور شدة ما نقول عده أو لوجو عضايو ويا عالم كنا بين الدعوانة يا وأنا برت قرة ما أنت لنا كفيرني يوي waxaan leeyahay saddex musharax ee tartamaya kii soo baxaba waa ni Soomaaliland darweey waxa ka weyn oo ka wanaagsan midnimada Soomaaliland nabadgelyadeena qaranimadeena ayaa wax walba ka horeeya maadaama anahay nin madax dhaqameed ah kana soo jeedo Soomaaliland waxaan runtii ku faraxsanahay oo aan ku bogaadinayaa booliska iyo commissionkaba sida wanaagsan ee ay nolo soo shaqeeyeen ee hawshada wataan waxaan si gaar ah commissionka leeyahay cadaalad baa idiga sugayaa cadaalad baa idiga rabaa waxa la rabaa hawshiigu adkeed baa inoo hadhay in si wanaagsan oo turxaan la aad noogu dhameeyaan ilaahayna subxaana wa taala da garab garo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliye waa in la garab istaagaa janaka booliska iyo militaryga amnigeena sugaya ee aan ku seexanino ee aan ku nabadnahay waa in la garab istaagaa booliska waa in la shaqeeyaa waa in amniga aan ilaashina dhamaanteenba walaalayaal waxaan leeyahay hawsha inoo soo qabsoontay hawl yar maaha waa hawl runtii cibro iyo magarana saafiira gaar iska leh waayo dal yar oo aan la ictiraafin oo qabaa'il ah oo hawshoodii ku qabsaday iyo oolihii balaadhnaa si nabadgelyo leh oo wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan taasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayno waxaan ku bogaadinayaa qaranka iyo shacabkaba in ay ku qabsadaan codayntana si silmiya oo nabadgelyo leh oo wanaagsan waan ka dharagsanahay in cadow badan nagu hareeraysan yahay oo maleegaya ama ku faraxsan dhibkeena soo gaaraya waa inaan ugu quuskoynaa oo aan runtii kala dagaalanaa si aan waddankeena dhibaato uga dhicin waa in nabadgelyada aan ka wada shaqeynaa dhammaanteenba oon garab istaagnaa waan ogahay maanta in madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii dhammaan la kala safan yahay xisbiyada qaar la kala safan yahay taasi nagu kala kaxayn mayso inaan ilaashino qarankeena guud kaa waana ka midaysanaanaa anigoo Sudan Daakir Xasan Khaliifa waad ogtihiin waxaanu taageersanahay ama aanu aragnaa in himiladu ay ku jirto dalka xisbiga wadani iyo musharaxayna cabdiraxmaan cabdillaahi cabdiraxmaan ciro taasi coladii geen mayso inaan Faysal iyo Muuse Toona la colaatamo kolba kii soo baxa waa madaxweynaheena weeye waa in la hambalyeeyaa waa in lagu soo dhawaadaa waa in qarankeenu wax walba ka weynaadaa iyo midnimadeena iyo taladeena weyna ka weynaataa walaalayaal waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaashano walaalayaal waxaan leeyahay aan ilaashano qarankeena aan meelugo soo wajeedno oo aan ilaalino midnimadeena iyo wanaageena taasi sharafteena ku jirtaa taasana caalamku nagu aqoonsan kara ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala sidii ilaahay intii horeba nabadgelyo nagu soo dhameeyay codayntana in si nabadgelyo leh ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu dhameystiro wa bilaahi tawfiiq asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa Khalid Bakayle fogaanka xorta Star TV